maanta waxay halka u yimid waa la sheegay waana laynagu marti qaaday laynagu casubay waa jaamacadda alfa farceeda magaalada laascaanood oo laga daahfurayo maanta madashan ilaahay marka ugu horreysa waxaan ka baryayaa inuu inooga dhigo jaamacad barako leh oo aqoon tayo leh inoo soo kordhisa intaa markaan ka gudbo jaamacaddani horta waa jaamacaddii toddobaad midna maanta waa inaynu hoos ka xariiqnaa waxa weeye dadka doonaya ee inoo samaynaya difootooyinka baa waxay yidhaahdaan gobolkani dib uu dhacay waxba kama jiraan orta waxaan maanta hoosta ka xariiqaynaa hadday tahay waxbarashada hadday tahay caafimaadka hadday tahay biyaha hadintaba iyo wixii la mid ah inaanu nahay gobolka isku filan ee horumarka dhabtaahi uu ka jiro baan horta hoosta ka xariiqaynaa waxaan la rajaynaynaa kuwo badan oo isbidaya inay naga aqoon fiican yihiin naga caafimaad fiican yihiin oo aanu xogtooda haynaa war jaamacadaha iyaga aqoon badan ciyaalka usoo dirsada xagga caafimaadka annaga xagga caafimaadka iyo dhakhaatiirta ayna xagga jiraadaanu bilaana intaasi waa xaqiiqi dhaba oo jirta weyii maamulka jaamacadda furitaankeedu waa beer saaka la beeray beertana marka la faado midaa lagu guraa maalinta gudaha ugu horreeya iyo kuwa ugu dambeeyana waxaan idinka rajaynaynaa inay noqdaan midho dadka iyo dalka iyo diintaba anfaca baan idinka rajaynaynaa waxa weeye aqoonta jaamacadaha jaamacad waliba aqoon bay ku tartamaysaa waxa weeye waana arkaya aqoonteeda iyo daheeda qolada ka socota jaamacadda alfa waxay sheegeen in 49 la aasaasay 53 degmada ka jirta anaga waynu dambaynay wixii aad iskuula sii bixinayseen iyo waxaad aqoon bixinayseenba roorkoon meesha ugu dambaysa ku bulnaaye dee jaamacadda alfa mar haddaa ugu dambeeyo furitaankeedu idinka fadhinaa idinkana dhinac walba iskuula siib hadday tahay ilaa inta anagu waxba kulmaan lahayn waa soo ururinayaa maanta waxaad la kulantay ninku golihii deegaanka oo shaqaynaya oo maxaa ku idhaahdaa dhallinyaraha oo wixii baahiya ee awooddiisaa idinka daboolaya waxaana leeyahay intii golahan deegaanku aynu dooranay hadday horumarka wadooyinka tahay hadday dhinac waxbarashadu tahay hadday dadka baahiyaha gaarkaa qaban tahay wax badan baa inoo kordhay oo hala iminkana dee halala shaqeeya sidii loola shaqeynayay guud ahaanba maamulka gobolka waxaa kaloo ilaahay baa mahadna u mahadnaqayaa guddigii la baxday isxilqaad oo lagala fadhiyo kolee farxaan cabdixaash waa guddigaya bartay in wax la qabsan karo 230 iyo guriiyoiinkiiintaynoo keentay maya iyo shanan balaas cid haysataa lama jirto waa barwaaqooyinka inoo qasbaanaynu helay buu ilaahay khayr hadiiya iyaga inoo bilaabay waxaan kaloo ku darayaanu oo aan dadku ka hadlin ilaahay wuxuu yihi aan idiin dhaxayso naxariista war reer laascaanood waxaa jira dadku waa laba dad masaakiino oo shaqooyinkoodii ay ku laabaayeen waktiga casrigii ka qaaday kii kaba hartali jiray kabaha loo soo dhigay baroy halkan kii gudinta tuli jiray kii shaqa qaban jiray xagna xukuumadda soomaali waxay kaga dhacday kamidigiina waxa la yidhi waa dadka laga tirada badan yahay shaqooyinkoodii waa la qaatay ilaa nadaafaddii qolada golaha degaanka waxaa leeyahay mineekaa gareeyee waa dayacan yihiin shaqadoodiina waa la qaatay horta shaqada dawladda hoose wax ka siiya baa idiin soo jeedinaya asanaadda inaga helaya bahda waxbarashada waxaan leeyahay war caruurtooda u raadiya iskuul iyo jaamacad cid waliba intay qaadan karto inay qaadato waa inaynu noqonaa gobolkii ugu horreeyey ee dadkaas maaragtay gacan qabtay ee si islaamnimaha iyo ehelnimaha uga dhaqdo waynu noqonaa taa anigaa kaba fekerkayga waa lagu baaqayaa bulshadayda oo waa lagu baaqayaa dhaqankayga iyo maamulkayga iyo siyaasiyiintayda waxa weeye aan weynyoonnahay qaar baa halkan daani waxaa la imaan dhaway gaata uu baktiga gaado gobol waxay ururinayeen oo waa dan war haddaynu maanta u waageeraynay oo aynu way ka fara badan nahay dee qofkanaa dheeri gaatada ula baktiya dadkaa dulmaraan diinigooda iyo waxta rabaa leeyahay
waxaan ku soo gabagabaynayaa formalkeenaasi nabadgelyadii sanaha laga shaqeeyo. jaamacad kalaa ka furan meel walba dadkeedu kala midnaay, waa jaamacadda ibliiska, waa jaamacadda furaha naarta, waa khamriga fadhiga aan ka kacno dhalinyada inoolama noola. waxa weeye dhibaatooyinka inta ugu badan iyaga ka dhacayaan war jaamacaddaa aan ka tashano kala ka gaadhnaaday. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.